xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo warqora la soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoo ku taageera dowladda federaalk ee u hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuuda cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa marka hore sheegay inay jiraan dowlado iyo kooxa ku daaban oo si toosay si dadbanna ula shaqeeya al-shabaab dowladahaas ayuu sheegay inay ka macaashaan inay dunida dalaal uga yihiin galaangalka al-shabaab halka kooxaha ku daabanna ay u arkaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo hollinayo libin ay ku dhaceeda yeelan waayeen waxau tilmaamay in kooxaa ku daaban al-shabaab aysan ogeyn inay yihiin kuwii kun soomaaliya maydkooda maalin sababo waray kuwii haldoorkeenna sheekh macalin dakhtar sarkaal injineer ganacsade siyaasi saxafi hobol iyo safiir naga ugaarsanayay kuwii soomaali gumeeyey ee asaageed u loogay xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa doqonku tilmaamay siyaasiyiin libin ka raadinaya ragaadinta dagaalka lagu wajahayo al-shabaab qaybta dhexe ee qoraalkiisa ayuu ku yidhi sidatan waa nacaskii aangarana argixisada al-shabaab ay halis ku yihiin jiritaankeenna ummadeed waxaase ka sii liita ruuxii isagoo og dhibca siyaasadeed ka dhex raadinaya waxuu intaasi ku daray in muhiimadda koowaad ay tahay garab istaag loo muujiyo ciidamada huwanta ee la dagaalamaya al-shabaab waxaan garab taaganahay madaxweynaha iyo inta hoggaanka dagaalka ku howlan waxaan ku bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka iyo macwisleyda naftood hurayaalka ee furimaha dagaalka ku hortaagan cadowga waxaan alla uga baryayaa inuu shahaadada ka aqbalo geesiyaalkii ku naf waayey la dirirka argagixisada maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday qoraallada siyaasiyiin soomaaliyeed kuwaasoo duraya dagaalka ka dhanka al-shabaab gaar ahaan weerarkii caws weyne kaasoo la sheege in khasaare xoog low ka dhashay arrintan ayaa sidoo kale waxaa horey uga digay xildhibaan maxamed abuukar islow ducaale kaasoo taageera howlgalka wejiga labaad oo dhuusamareeb uu ka hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuuda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo habeenna kahor ka qayb galay madal su-aale lagu weydiinayay ayaa sheegay inuu tegi doono furinta dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka soomaaliya ayaa haatan waxaa ka socda dagaalka dhanka al-shabaab kaasoo ay hogaamineyso dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaysa dadka degaanka waxaana laga gaaray guulo ballaaran iyadoo al-shabaab laga qabsaday deegaano muhiima cabdisataar xaaji calishabella t v